hay-adaha samafalka ayaa ka dhigayaha tirada dadka ay soo food saarayso macaluusha ee ka jirta gobolka geeska afrika inay gaarayso ilaa 20 milyan oo qof marka la gaadho dhammaadka bisha sebteembar ee sanadkan. Haddii aan jawaab xooggan ha laga bixin abaaraha adag, digniintan ay soo saareen hay-adaha samafalku ayaa timi iyada oo markii afraad oo isxigta ay gobolka ka di'i waayeen ha roobabkii la filayey. Gobolka geeska afrika waxaa ka jira abaartii ugu xumayd ee soo marta muddo ku siman 40 sano, waxayna sababtay in ay dhintaan in ka badan 7 milyan oo xoolo ah oo ku noolaa dalalka Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya. Yuusuf Guure oo ka mid ah bulshada Soomaalida ah ee degan ha gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa sheegay inuu xaaladda abaareed ee ka jirta inuu ku waayey 294 neef oo ari ah. Weligay maanan arag abaar sidan u daba dheeraata. Abaar baabi'isay baadkii ama daaqsintii oo keentay in ay xoolihii waayaan waxay quutaan, ayuu yidhi isagoo intaasi sii raaciyey. Xaggee laga helayaa baad lacagta loogu iibinayo? Waxa ay quutaan xooluhu marka aanad wax shaqo haynin. Shahwad Sarraf waa agaasimaha xaaladaha degdega ah ee hay-adda IRC u qaabilsan gobolka geeska afrika wuxuu sheegay in bulshooyinka xoolo dhaqatada ah ee ku nool Ethiopia, Kenya iyo Soomaaliya inay dareemayaan saameynta daran ee abaarta, wuxuuna sheegay in malaayiin qof ay geeddo ugu jiraan sidii ay u heli lahaayeen biyo, cunto iyo baad ay xoolahooda siiyaan. Waxaan aragnaa in 60% dadka qaarkood ay xoolo beeleen, taasoo ah tirdhexaadkii bulshada, waxayna waayeen ishii ay kala soo bixi jireen nolol maalmeedkooda. Hay-adaha samafalku waxay sheegay in laga soo bilaabo hobartamihii sanadkii 2020 in 3 meelood ay dhinteen xoolihii noolaa ee Soomaaliya, weliba 3.6 milyan oo neef oo xoolaha nool ee dalka Ethiopia iyo Kenya. Aliona Saynanko oo ah afhayeenka gobolka guddiga caalamiga ah ee Lanqeyrta Cas ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dalka ugu badan ee ay abaaruhu sida xun u saameeyeen, iyada oo dalkaasi uu la daala dhacayo xasilooni darro soo jiitamaysay 30 sano ee ugu dambeeyey. Xafiiska qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha bini'aadantinimada ee UNOJA ayaa sheegay in Soomaaliya ay halis ugu jirto macaluul in ka badan 80,000 oo qofna ay soo food saartay gaajo darani. Mas-uuliyiintan ayaa sidoo kale sheegay talaadadii in nafaqo xumo ba'ani ay ku soo badanayso 3 dal, iyadoo si gaar ah khatar ugu ah nolosha caruurta. Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.